Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan. Maanta waxaan la qaybsanayaa hilibkaas quruxda badan leh sidii aan u sameeyay aan u miteeyay. Hadda waxaan sameynayaa inaan midada wax yar ku saasaafo haddii la yiraahdo oo dhexda taqaana saan uga saasaafo. Insha Allah hadda waxaan marinayaa alaabtaan maraq digaag huruud inta xawaajka oo xawaaj buurka adiga waxyaabahaas oo wax la waxa haysatid isku dardaraysid baa marinayaa insha Allah isku soo qasaa. Kadib waxaan sameynayaa hilibka inaan si fiican meel kasta mataqaana uga dhex geliyo oo uga mariyo haddii la yiraahdo si fiican aan u marinaa markaan mariyo alaabtan oo si fiican u wada mariyo waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan dhigo muddo 2 saac ah soo dhanaankan iyo waxyaabahan aan mariyay ay dhexda uga galaan insha Allah muddo inaan ku daayo waay oo aan mataqaana ku daboolo. Hadda waxaan marinayaa wax yar oo soya sauce daaq soya sauce aan ku darayaa qofkii aan haysan wuu iska dhaafi karaa. Waxaan ku darayaa kale xoogaa yar oo raqay ama xamar kadib alaabta maasha Allah tabaarakallah saa in shay cabaar la isla dhigayaa meel lagu dhigayaa baca lagu xirayaa oo isku soo huuray waxaan dhanaankaan waxaa la rabaa inuu si fiican oo u kala muddo ugu yaraan 2 saacadood waa inuu alaabtan u guursanaataa intaadan dabka gelinin ka hor. Marka intaan dabka gelin ka hor 2 saacadood markii aan ku marisid oo aad ku haysid kadib waxaan sameynaa dabka gelisid waxaan soo qaatay bacdaan wax lagu forneeyo baan soo qaatay waxaan rabaa inaan ka goosto 3 pieces 3 qaybood waan ka goosanayaa haddii la yiraahdo oo aan hilibka mataqaana aan ku xiro xabadii koowaad saas u dhiganayaa xabad kale aan dul saaraa wax kale ma rabo inaan saxan wax sameeyo waxaan rabaa inaan bacdaan jiq aan si fiican mataqaana aan ugu duubo haddii la yiraahdo 2 xabba isdul saaray xabad kalena saan dhahaa insha Allah. Kadib waxaan soo qaadanayaa hilibkii oo cabaar yaalay waan ku dhex ridayaa marka wixii dhan aan ku soo tirtiranayaa kadib saan u duuduubaa bacda si fiican waxaan gelinayaa toon iyo basal yar baan dhinacyada ka soo galgalinayaa daarta ama baahan liisaas ku dhaafi kartaa haddii kale toonta caadiga ah ayadoo mataqaana aan soo fiiqday waa tan toontaanaan saas mataqaana aan meelaha u galgalinayaa insha Allah meelaha soo saasaafay sax uga mid u soo qalay baan toon iyo basal yar baan saa u galgalinayaa kadib waxaan sameynaa markaan toontaas iyo basashaas yaraan saas mataqaana u galgaliyo ani basal haysatida isticmaali kartaa wax badan uma baahna cusbadiisa iyo waxyaabaha carfisooyinka la soo mariyaa maasha Allah top ahaa halaas ku filan hilibkan xaniid baa la yiraahdaa insha Allah marka xaniidka waa kana saanaan u sameystaa aniga laga yaabo siyaabo kale inay dad kale isma tagaan saana u sameystaa waxaa la rabaa waraaqda wax lagu fooliyay in si fiican aad jog ugu siiso oo meel qura uusan hilibkaas mataqaana uusan ka neefsanin hal meel in uusan ka neefsanin oo aad jog ku siisid si uu la laabay meel kasta waa kaga soo laabay meel yar ay mataqaana hawo ka gashay lama rabo markaas kadib hilibka saas aad jog uga siisid oo saa u wada xirxirtid waxaan saaranayaa saxanka tan waxaa u dirayaa haddii Ilaahay yiraahdo foornada u diraa insha Allah foornada wuxuu ku jirayaa muddo saacad iyo 35 daqiiqo ah kadib wax kana way iga soo baxay maasha Allah tabaarakallah aan isla furno marka isla gelinayna waa ogeynay bulshada hilibka uu noqdo aan isla furno aad u kuliyeen iska taxadir kas foornada laga soo bixiyay saacad badan uu ku jiray maasha Allah tabaarakallah ilaa wadaan siiyay siyaadi hilibka waxaan ku dhaw wax la xarbida ku cuni kartaa maasha Allah soo qurux badan arag kaale iska aragan ku dhahay waa maasha Allah tabaarakallah wuu bislaaday ma dhaxlahay si fiican u bislaaday marka wax la xarbid aad ku cuni kartaa aad hilibka macay xaniida la dhaada xaniid maqashay waa kaasa hilibkii hadda waxaan sameynaa insha Allah in aan taqaana dhacaan yar qurux badan oo dhalay dhacaankaas hada bariis root ku cunaysa waxyaabo ku cunaysa xitaa ku soo cuni kartaa kaal iska aragan ku dhahay hadda waxaan sameynaa insha Allah inaan taqaana soo diyaariyo qaabkii aniga aan u rabay inaan taqaana amaanta ku bixiyo martiqaad hada qabtay hilibka waa ka faa'iideysan kartaa family-gaaga xaajigaaga dhamaan waa kana saana u soo diyaarsaday maasha Allah tabaarakallah wadaan siiyay intaan haysano si waa ka hilibka qurux kaale iska arag waayaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah ana bariiskana u soo diyaariyay waa ku mahadsantahay daawashada aan daawanaysa assalaamu calaykum.